maalin ayaa nin maalqabeen ah boorso dahab ka buuxda laga xaday laakiin waxa uu hubay hal arrin in mid ka mid ah tobankiisa shaqaale uu xaday waxa uu mid u weydiiyey shaqaalihii laakiin midkoodna ma qiran sidaas darteed dhammaantood waxa uu geeyey garsooraha nabiga ku salliya garsoorihii ayaa si degan u dhageystay dabadeed shaqaale kasta waxa uu siiyey ul alwaax ah ulaha oo dhan isku mid ay ahaayeen isku cabir isku qaab markaasuu garsoorihii yidhi ulahan guryihiina la taga ulahani waa ula cajiib ah waxbaan ku akhriyey usha tuugga dhabta ahi waxay dheeraan doontaa 2 sentimitir berri subaxna halkan ku soo celiya shaqaalihii way tageen habeenkaas mid ka mid ah nimankii ay hurdaba ku soo dhici weyday wadnihiisii si xoog leh ayuu u garaacay maskaxdiisana cabsi ayaa ka buuxday kadibna si lama filaan ah ayay fikraday ugu soo dhacday bal ka waran haddii aan ushaydan ka jaro 2 sentimitir kollayso subaxda wixii lagu akhriyey ma darayo 2 sentimitir oo ma dheeraanayso ushayduna sida hore soo kuma noqonayso kolley cidina ma ogaan doonto waa inaan ushayda 2 sentimitir ka jaraa sidaas ayaa uu ushii uga jaray 2 sentimitir subaxdii ayaa la gaadhay dhammaan shaqaalihii way soo laabteen garsoorihiina ulihii ayaa uu isdhinac dhigay 9 ulood waxay ahaayeen isku dherer laakiin mid ka mid ah ayaa 2 sentimitir gaabnayd garsoorihii ayaa inta uu ninkii farta ku fiiqay ku yidhi adiga weeyaan tuugu sababtoo ah qof dambiile ah oo keliya ayaa isku dayi lahaa inuu qariyo mucjiso aan jirin